aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyay sharciga la dagaalanka argagixisada ee dalka kaas oo muddo 10 sano ah hor yaalay golayaasha dawladda laba meeda iyo laba dhaawac ayaa dib loo helay muwaadiniin Mareykanka u dhashay oo lagu afduubay dalka Mexico Ukraine waxa ay beenisay inay ka dambeeyeen weerarkii qaraxyada ahaa ee lagu qaaday dhuumaha gaaska qaada ee Ruushka ee hoos mara badda Baltiga kadib warbixin uu daabacay wargeyska New York Times. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawatay aan ku bilaabay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka ayaa meel mariyay sharciga la dagaalanka argagixisada oo 10 sano in ka badan hor yaalay golaha shacabka. Mudanayaashu waxay ku tilmaameen in dalku uu yeeshay sharciga la dagaalanka argagixisada oo aan horey u jirin. Fadhigii maanta ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo mudanayaashu ay xaadireen ayaa waxaa la meel mariyay dhowr hindise sharciyeed oo baarlamaanku ay maalmahan dooda ka lahaayeen. Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu ansixiyay hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada kaas oo muhiim u ah dalka marka la fiiriyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan Soomaaliya. Akhrinta sharcigan waxa uu codeeyay oo ogolaaday 133 xildhibaan, waxaana diiday sharcigan 3 xildhibaan halka ay ka aamuseen 7 xildhibaan oo kale, sida ay sheegeen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka maanta ee golaha ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa akhrinta 3aad iyo codeynta hindisa sharciyeedka maaraynta deegaanka, kaasi oo ogolaadeen una codeeyeen 143 xildhibaan, waxa diiday iyo wax ka aamusay midna ma jirin sharcigan ama hindi sharciyeedkan maaraynta deegaanka. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyay hindisa sharciyeedka dhowrista xogta, waxaana ogolaaday 143 xildhibaan oo ka dhigan dhammaan mudanayaashii maanta soo xaadiray kulanka inay wada ogolaadeen. 3 hindisa sharciyeed ee maanta la ansixiyay ayaa waxaa golaha shacabku dhammaantood soo marsiiyey oo lagu ansixiyay akhrintii 3aad. Xildhibaanada ayaa sidoo kale kulanka maanta kaga dooday warbixinta akhrinta 2aad ee hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Golaha shacabka ayaa muddooyinkii dambe dardar xoog leh ku waday sharciyada loo soo gudbiyey, inkastoo guddoonka inta badan lagu eedeeyey in uu hab baal marsan sharciga uu u maro socodsiinta sharciyada qaarkood sida mudanayaal ka tirsan golaha shacabku ay ku doodeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa si adag u soo dhaweeyey in sharciga la dagaalanka argagixisada la meel mariyay waqtigiisiina uu ku soo beegmay, waxaana mudanayaasha ay yidhaahdeen sharcigani wuxuu ahaa sharci muddo baarlamaanka dhex yaalay oo sharci adag ah ee dadkana cabsi badan laga tusiyo. Maantay waxay ku aadan tahay 8 Maarso, waa maalintii haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed dadka tacadiyada ugu badan ku dhacaan oo argagixisada u geystay ahaayeen. Maantay haween iyo dhalinyaro iyo caruurba sharcigii argagixisada looga qaban lahaa, ummad Soomaaliyeed looga qaban lahaa, baa nabad baa meel maray. Hay'adaha ammaanku maanta waxay heleen seef ay argagixisada dalka uga sifeeyaan. Awal waxay ahayn af-la'aan seeftood, waa loo afeeyey. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan, anigana aad iyo ugu qiimo badan oo sharaf weyn ii leh in argagixisada sharcigeedii 10 sano baarlamaanka dhex yaalay. Siyaasi bixintiisaba waxa uu dhigayaa in la mariyo sharcigan oo sharcigan lagu ciqaabo. Awal hore sharci la'aan baan shaqaynaynay. Bahda sharcigu way taqaanaa qodobada 221 iyo 222 ama 221 222 xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliyeed baa loo adeegsan jiray, laakiin hadda wuu kala saarayaa falal dembiyeedyadii argagixisada, ururadii argagixisada cidda ku geysata. Waxaa dood weyne ka taagneydyaa argagixisa, taana lifaaq baanu u samaynay ururada argagixisa ee la yaqaanaa in ay yihiin kuwa argagixisada ee la marinaya sharcigan. Arrimo siyaasadeed looma adeegsanayo, laakiin wadooyinka la raacayo ee la marayo ee ku saabsan uu nimankaas iyo falalka ay geystaan iyo ururadaasi ayaa lagu dabaqayaa. Markii golaha shacabku ay ansixiyeen sharciga la dagaalanka argagixisada
ايا ورکا سو بحي هيدا نبات سوگيدا يا سردون كا قرانكا سوماليا نيسا وحا لغو سو دووي يي ملمرين تا شرعيغان اغا سيمها هيدا نيسا مهات سلاد ايا تلمامي ان غلاها شعبكو ايو هيليين ان لغا اتكا دو كوحدا الشباب يا ان دقالكا لغو نيه سيو ايدا مدى كالدواني قلبكا سيدايا سوماليا ايا دقالكا ادا كولا جيرا كوحدا الشباب رئيس الوزراء حكومة الفدرالية في الصومالية حمزة عبد البر وحاول الشيء إن حكومة ديسو أي منان تسيسي هوانك الصوماليات إن يكرد حمقلان هيدها كردون الدولة دا. هذا الكاسير رئيس الوزراء وحاول الشيء ما أنتم مقالة مقدشة كيقيب قلي حسك سدية دمارس وأهمال انت هوانك عالمي دولة دا حكومة دا وحاكاكو عن دنقر حكومة دا دنقر وحاكاكو عن gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo gabdhaha Soomaaliyeed in wax la baro gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaalahooda in kor loo qaado xuquuqdooda aasaasiga iyo xuquuqdooda gabadhnimo ee Ilaahay siiyay gabdhaha Soomaaliyeed in la difaaco ayaa ka go'an shaqada markii la wada galay ee aan wasiirada wada noqonay runtii gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu kartida badan weeye kuwa ugu shaqada badan weeye هو مصر مصر قير مركا وحان وحا وأود آد أوي أو إلهي نسيي أو هيومن ريسورس كان سايزن قيبت أوفي عن أه وحا كليا نباها نايوانا وحبرتان سيدي أشقيان أو يدلك ذو غانيا وعن جيرينا هنا حوق سارتان قبلها هنا يرير يكون نواوين بقى سيدي وحبران لهايين أرنتا سوى مهم وحبرشادة قبرنا هدي قبر حال قبر لدياريو بلشا لدياريين سيدا درتيد وحانو باعنا هاي سيد بلشادة نوفي عناتو إنا ان قبلهن حوق سارنا وحان ربا قبلهن وحيو باهيين قبلهن وحيو باهيين نبط قبلهن وحيو باهيين عدو غمان تجرا إن أي هرموت كالنغضان إن ان دلك كسارنا dalka aan nabad ka dhigno dalku uu nabad galiye yeesho gabdheheenu waxay u baahan yihiin in ubadkooda wax bartaan waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan waxay u baahan yihiin in infrastructure-kii iyo dhaqaalihii dalka la dhiso waxay u baahan yihiin midnimo iyo in dadku is soo dhawaado waxay u baahan yihiin walaaltinimo iyo dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan waxaan hubaa inaad kaga jirtaan kaalinta koobaad waxaan idinka codsanayaa sida aad halkudhega wiiggii hadda soo socodan uga soo shaqaynayseen oo garanwaaga garanwaa rasmi magac fiican ay la heleen garanwaaga iyo qodxaha iyo abeesooyinka inoo daasay guryaha in aad guryihiina ka soo saartaan hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed meydaan kasta oo la taagan yahay waxay leedahay micno أين أدوك أنت كلا واحد منك جاب بدل أنت مركل تشوجو نقالها قويسك وحان أبن هاي قبلها الصوماليات وورشدة وحصوصارك دلك وحان ابن كفلا هل كان هرتين أو واحد كسو مرتين وحي صوصاران ولي قد ماها هذين البلابين ساسم بوها وحا shelter kan ka dhigano ee gurigeyno ah hooyada Soomaaliyeed ba sameysay waligeed sameyn jirtay dhaqaalaha reerka ayadu ku tiirsanaa qoyska ayadu ku tiirsanaa waxay arintaasi aad u soo baxday markii aan qaxnay ee dadkeenu islaayay ee burburku dhacay kaalinta hooyada ee ragii shaqo waayeen ee waxba qaban waayeen ee guriga soo wada fariisteen qofka farsamada yaqaanay ee loo baxsaday ee ilmaha hayay ee soo koriyay ee la rafaaday ee la balanbashay hooyay ahayd ninka ma ahayn Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu kaasi ahaa shir lagaga hadlayo ammaanka gudaha ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubaland مسؤولين كلا سعطة دولة الدحائي هير مامول قبلايد ايانا كا قيب غلاي قرشو واحا ويين لسو سارو اچندية لحي رسيدي دلك امان كيسا لو حقيقين لها
magaalada Kismaayo waxaa maanta ka furmay shirka amniga gudaha ee Soomaaliya kaasoo ay ka qayb galayaan madax ka kala socota dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada dalka wasiir dawladda wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cali xaga oo hadal ka jeediyay furitaanka shirka wasaaradaha amniga heer federaal iyo heer goboleed ayaa sheegay in muhiim ay tahay wada shaqaynta wasaaradaha amniga gudaha ee dalka waa dadka laga sugeeyo inay amniga dalka horumariyaan amniga dalka gacanta ku dhigaan amniga dalka khawaarijta ka sifeeyaan siyaasi darteed waxa ugu horeeya ee iskula dardaarmayna waxa weeyaan inaan inagu mid ahaano gacmo wada jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu jiraa intaana soo wada jirna cid kasta oo inagu hortimaada iyo cadow kasta oo inagu hortiina yimaada waanu ka adkaanaynaa oo wada jirka ayo midnimada ayaanu kaga adkaanaynaa sidaas darteed waxaan xoojinayaa oo ku celcelinayaa wada shaqaynteena iyo taladeena iyo isku tashadkeenu inuu mar walba joogto ahaado waa sida keliya ee aanu cadowga ka adkaan karno waxaanu u baahannahay inaynu ka tashanno oo aynu ka heshiino sidii aynu awoodaha u qaybsan lahayn heer federaal maxaa noqonaya heer dowlad goboleed maxaa noqonaya maxay sidnu wadaagaynaa sharcigaas inaynu diyaarino ka wada hadalno kadibna ayna waxay aragtideennu midaysan tahay u gudbino siyaasiyiinta ama golaha amniga qaranka oo madaxweynuhu u horeeyo taliyaha ciidanka boliiska soomaaliya jeneraal sulub axmed fariin ayaa xusay muhiimadda wada shaqaynta dhinacyadu ay u leedahay sugidda ammaanka dalka in midnimada wax ka wanaagsan ayna jirin nimankaas horumarka inaga hortaagan haddaynu isku dhinac kas uga soo jeedsanana aynu si midaysan oola dagaalanana ay noqon doonto inay meesha ka baxaan ciidanka boliisku wuxuu ka qayb galaa wuxuu ka howlgalaa guud ahaan dalka dowlad goboleedyada iyo caasimadda ha loo kala badnaado siyaabo kala duwan ha uga howlgalo laakiin ciidanka boliiska federaalka wuxuu dhammaan joogaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqayno wada shaqayn dhow oo dowlad goboleedyada madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland maxamuud sayid aadan ayaa si rasmiya ugu dambeyn shirka u furay waxaana dhinacyada uga mahadceliyey in kulankoodu yahay mid kasoo bixi karayaan oo laga filan karayo qorshayaal hordhac u ah sidii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab iyo sidii amniga muwaadiniinta iyo guud ahaan Soomaalida loo ilaalin lahaa shirkan waxaan rajaynaynaa idinkoo dhammaantiin waayo aragga rag intiisa badan meeshay wax ka soo bilaabeen meeshay marayaan waan garanaynaa istaydiyadana wasiirada loo xulay waa iyagana waa xogogaal shaqa qaybsigii booliiska labada heer iyo qaabku u wada shaqayn lahaa taladeedii halkan inaad ka soo saartaan baa laydinka rabaa inaan waqti dambe nooga dhumin oo aan la isqabqabsan oo shaqada dayacmin oo ummadda adeegii loo hayo amnigusan meesha ka bixin baa la rabaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka waxaa lagu qabtay shir lagaga xaajoonayo dhaqangelinta qorshayaasha halbeega waxqabad iyo isku dheelitirka dhanka adeeg bixinta ee waxbarashada wariyahayaga magaalada Jigjiga Axmed Kweshin ayaa soo jeedinaya xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta madasha shirarkii qaryandhudaan ku qabtay shir lagaga wada xaajoonayo dhaqangelinta qorshayaasha halbeega ee waxqabadka iyo isku dheelitirka ee nidaamka BSSC-ga ee dhanka adeeg bixinta xafiiska waxbarashada shirkan ayaa ahaa mid lagu xoojinayo geedi socodka shaqada laguna dardargelinayo hirgelinta adeega isku dheelitirka waxaana furay shirkan wasiirka xafiiska waxbarashada mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan furitaanka kadib wasiirka ayaa ka warbixiyay jihooyinka iyo sidoo kaleba siyaasadda waxbarashada iyo hirgelinta qorshayaasha
ahmiyadda ay u leedahay dhanka kalena waxaa lagu dogalay sharaxaad ku saabsan dhaqan gelinta qorshayaashan horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale halbeega waxqabadka isku dheelitiran intii ay socotay munaasabadan ayuu wasiirka xafiiska waxbarashadu kula saaxiibay wasiirka xogeenada iyo sidoo kale baagaasin waaxidyada hirgelinta iyo iswaafajinta shaqada iyo isku dheelitirkaasi la isku xisaabtamo loona dhaadhiciyo qorshayaashan waxaana halkaas kula dardaarmay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalihii kala duwanaa wasiirka xafiiska waxbarashada mudane cabdillaahi cabdi aadan haddaba waynu wada dadaalaynaa laakiin qofkeena ugu fiican qofkeena u liita waxaan ku cabiramaysan jirin walow aan garan karaa annaga cid walba kula shaqaynaysa waxqabadkeeda laakiin wax yacna saxa oo qofkii uu ku qanco lagu wada qanco ma jirin marka qorshahan wuxuu inaga caawin doonaa inaan shaqadeenna ay caddahay saan u qabanayna inay garan aan garanayno waxa inalaga filaya ee waxqabadkeenana uu cad yahay hadhowtana aynu isu qiimayn karno qiimayntaana waxay naga soo bixi doontaa in shaqo wanaagsan aynu qabannay in shaqadii loo baahnaa aynu qabannay iyo inaynaan waxba qabanin xafiis waxbarashada markaad eegtidna qof hadda ku faani karo shaqo waxaan qabtay shaqadii layga baahnaa ka badan ama u dhiganta ma jirto bikoos xaaladda tayada waxbarashada markaad eegtid qaab socodka geed socodka waxbarashada markaad eegtid heerka inuu degaraan marayna dhammaanteen hal wuxuu inoo noqonayaa halbeeg marka sidaan taa u bedelo qof walba kaalintiisa inuu qaataan u baahnaa agaasin madax kooxeed iyo khabiirba qofka inoogu hooseeya waa inuu garanayo meesha loo socdo marka waxaan kula dardaarmaya agaasimayaasha qorshahaas inaad dhaadhicisaan sida laydinku soo dhaadhicin inaad u dhaadhicisaan kaystiimka kaystiimkan uu khabiirada u dhaadhiciyo shaqaaluhuna ay mar walba ka wada hadlaan oo ay og yihiin waxay qabanayaan jadwal shaqana ay yeeshaan intii uu socday shirkan ayaa mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleba shaqaalihii kala duwanaa waxay iska weydiiyeen qorshayaasha iyo ajandayaasha uga yaallo waxbarashada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa loona tayin lahaa geedigo socodka shaqo waa geedi socodka shaqo ee gudaha xafiiska hay-adaha lagu wanaajinayo adeegyada macaamiisha iyo bahwadaanta la fudaynayo iyadoo la raacayo hadafka iyo himilada xafiiska jihadani waa mid u taagan shaqooyinka xafiiska loo aasaasay ee ah adeeg bixinta waayo geedi socodka markaan ka hadlayno waa dhammaan activitiyadii xafiisku lahaa ama hawlshaqeedkii xafiisku lahaa oo dhan uu qabanayay ayaa xaggan soo hoosgalaysa marka waa maxay tusaalaan maadaama geedi socod kastaaba wuxuu leeyahay shaqa howleed kala duwan buu leeyahay tusaalaan t d b oo kale waa barayaasha maaragtay sidii tayada macalimiinta kor loo qaadi lahaa baahida macalimiinta dugsiyada ka jirta sidii loogu melin lahaa marka activitiyadii oo laisku soo daray ayaa marka maaragtay laga sameynayaa qorshaha oo had iyo jeer maaragtay waajahooyinkii ama perspectivekii p s u ga ahaa kobcinta awoodda waa in la kobciyo awoodaha fulineed aqooneed iyo xirfadeed ee hogaaminta iyo fuliyayaasha iyo ka faa'idaysiga aaladaha casriga ugu dambayntii waxaa soo xiray shirkan kulana dardaarmay mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii xafiiska ku-xigeenka xafiiska waxbarashada mudane guuleed axmed cali marka sidii hore aynu ku shaqayn jirnay wax ka bedelno aaladan b s ga ayna caawinaysa aynu ku dhagnay aanu fulinno istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha xafiiska iyo warbixinada iyo daraasaadyadana taa laftarkeedu agaasimayaashu aan la sii wadaagaan xafiisahaadna aynu meelan ku kulanno oo hawsha aynu ku wadaagno aynu samayno keliya maaha sidii shalay loo shaqayn jiray maanta way ka duwan tahay taa marka aynu xoogga saarno axmed maxamuud cusmaan axmed kuweyshin shakaal t v magaalada jigjiga afar muwaadin oo u dhashay dalka maraykanka ayaa dhowaan lagu afduubay dalka mexico halkaasi markii ay gaareen ayaa koox dableya oo haybtooda aan la aqoonin ay afduubeen haddaba waxaa la helay afartii oo laba mey tahay labana dhaawac tahay f b ida maraykanka waxay sheegeen in baaritaano dheeraada ay sameynayaan laba ka mid a afartii qof ee maraykanka ahaa ee lagu afduubay dalka mexico toddobaadkii hore ayaa laba ka mid a ay dhinteen laba waa nool yihiin oo hadda dib ayaa loogu celiyey maraykanka sida ay sheegeen saraakiisha mexico iyo maraykanka ee suudinta afar muwaadin oo maraykana ayaa 3-dii maaj kooxo hubaysan ay ka qafaasheen iyagoo baabuur ku sii gelayay magaalada la yidhaahdo matamoros ee ku taalla gobolka waqooyi bari ee dhinaca mexico kana soo tallaabaya xadka gobolka texas ee dalka maraykanka waxay halkaasi ku tageen qaliin isqurxin ah oo la sheegay inay halkaasi u tageen sida ay sheegeen ehelada oo warbaahinta maraykanka la hadlay hal nin oo magaciisa lagu sheegay jos oo 24 sano jira kana soo jeeda tomas ayaa la xiray oo dhacdadaasi loo xiray afhayeenka golaha ammaanka ee qaranka ee aqalka cad john kibre ayaa yidhi waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa asxaabta iyo qoysaska dadkii lagu dilay weeraradan labada dhibane ee badbaaday ayaa la geeyey maraykanka talaadadii iyadoo lala kaashanayo qunsuliyadda maraykanka ee matamoros xeeraalyaha guud ee deegaankaasi ayaa sheegay intaasi ay ahayd mucjiso weerara f b i da maraykanka ayaa markii dambe xaqiijisay in laba qof oo maraykana la helay meydkooda laba kalena waxaa la keenay cisbitaalka maraykanka si loogu daweeyo
mid kamid ah dhibanayaasha badbaaday ayaa dhaawac halis ah soo gaaray intii uu socday weerarka sida FBI ay warbixinta ku sheegtay. Warku waxa uu intaa ku darayaa in hay'adda la shaqeyn doonto hay'adaha caalamiga ayaa hay'adaha kale ee fulinta sharciga si loola xisaabtamo kuwa mas'uulka ka ahaa weerarka argagaxa leh ee lagu dhibaateeyey muwaadiniinta Mareykanka. Maydka Zindel Brown iyo Shahid Woodard ayaa la soo saaray, waxaana lagu wadaa in dib loogu celiyo dalkooda sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka. Madaxweynaha Mexico Andres Manuel Lopez ayaa yiri aad ayaan uga naxay intan ay ka dhacday waddankeenna, waxaan tacsi u dirayaa qoyska dhibanayaasha, saaxiibada iyo dowladda Mareykanka. Waxaan sii wadi doonaa shaqadayada inaan damaanad buuxda siino dadka imaanaya dalkayaga iyo in aan badbaadino muwaadiniinta. Dadka Mareykanka ee dhaawacmay ayaa xubnaha qoyskooda waxa ay magacyadooda ku sheegeen Latavia, Tai iyo MCG oo ah la sheegay inay ahaayeen iyaguna dadkii weerarka ka badbaaday. 4 qof ayaa marayay Matamoros oo ah magaalo ay ku nool yihiin ilaa 500 oo kun oo dhinaca Mexico. Si toosan waxa magaaladaasi ay ugu dhowdahay magaalada Texas ee Brownsville, iyagoo saarnaa gaari yar oo cad oo taarga ku leh dhinaca North Carolina markii dabley aan la aqoonsan ay rasaas ku fureen sida FBI-du ay sheegeen. Muuqaal lehle ayaa muujinaya iyagoo ku raran baabuur kuwa xamuulka oo ay wataan rag aad u hubaysan. Mid ka mid ahaa ayaa gacanta lagu hayaa gaariga, halka kuwa kalena la sheegay in ciidamada ammaanka dhinacyada Mareykanka iyo Mexico ay iska kaashanayaan. Dhibanayaasha waxaa loo wareejiyey meelo kala duwan inta u dhexaysay afduubkii Jimcihii iyo helitaankii Talaadadii la helay qaybo ka mid a dadkaasi, sida saraakiisha Mareykanku ay xaqiijiyeen. Dowladda Ukraine waxa ay beenisay in haba yaraatee wax luga ay ku lahayd qaraxyadii lala beegsaday dhuumaha gaaska qaada ee Ruushka ee hoos mara badda Baltiga, waxaana ay sheegeen intaas ay tahay warar been abuura kadib warbixin uu daabacay wargeyska ka soo baxa dalka Mareykanka ee New York Times la yiraahdo. Ukraine ayaa beenisay inay wax luga ku lahayd weerarkii bishii Sebteembar lagu qaaday dhuumaha Nord Stream la yiraahdo ee loo dhisay in gaaska dabiiciga ee ka yimaada Ruushku ay ku qulqulaan oo ay gaaraan qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka. Diidmadan ayaa daba socotay warbixin uu qoray wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiil sirdoon oo Mareykana oo aan magacyadooda la shaacin, kuwaas oo soo jeediyey in kooxo taageersan Ukrain ay faldembiyeedkaasi qayb ka ahaayeen. Makhaylo Podolyak oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ukraine gabi ahaanba aysan ku lug lahayn weerarada lagu qaaday dhuumaha gaaska ee badda Baltiga hoos yaalla ee Ruushku uu leeyahay. Moscow waxay su'aal gelisay sida Mareykanku u saameyn karo mala awaal iyadoo aan baaritaan la samayn. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa tilmaamay warbixinta ole warbaahineed oo been abuur ah oo la isku dub riday, wuxuuna sheegay in wakaaladda walaalka ee dowladda ee Rai la yiraahdo in weerarka dhuumaha ay si cad uga dambeeyeen kuwa ugu yeeray cadowga Raashka. Ruushka ayaa ku eedeeyay reer galbeedka inay ka dambeeyeen qaraxyadaasi, waxauna ugu baaqay golaha ammaankii qaramada midoobay inay si madax bannaan u baaraan cidda qaraxyadaasi ka dambeysay. Warbaahinta Jarmalka ayaa sheegtay in baarayaasha ay rumaysan yihiin inay aqoonsadeen doonidii lagu soo xiray waxyaalaha qaraxa. Gaaska Ruushka ayaa la hakiyey ka hor qaraxyada. Ruushka ayaa xiray dhuumaha Nord Stream 1 bishii August sanadkii hore, isagoo sheegay inay u baahan yihiin dayactir. Nord Stream 2 weligeedba lama shaqagelin, waxaana Ruushka uu tilmaamay in qorshe uu ahaa in la howlgeliyo ka hor inta uusan xumaanin cilaaqaadka galbeedka iyo Ruushka. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay qaraxyadii 26-kii Sebteembar ka dhacay dhuumaha gaaska dabiiciga qaada ee badda hoos yaalla, balse waxa la rumaysan yahay in la weeraray. Hogaamiyaasha NATO iyo kuwa reer galbeedka ayaa ka gaabsaday inay si toos ah ugu eedeeyaan Ruushka inuu weeraro dhuumahaasi ka geystay, laakiin madaxweyne Putin waxa uu ku tilmaamay wax lagu qoslo. Safar lagu tagay goobta ay ka dhaceen qaraxyada ee Nord Stream 1 ayaa muujinaya baaxadda khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. New York Times ayaa sheegtay in warbixin sirdoon oo cusub oo ay dib u eegis ku sameeyeen saraakiisha Mareykanku ay soo jeediyeen in koox taageersan Ukraine ay fulisay weerarka dhuumaha Nord Stream ee badda Baltiga hoos yaalla.
iyadoo soo xigeenaysa saraakiil Mareykan oo aan la magacaabin warbixintu waxay sheegtay inaysan jirin wax cadeyn oo muujinaya in madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ama saraakiisha sarsare ee Ukraine ay ku lug lahaayeen hawlgalka wargeyska Mareykanka ka soo baxay ayaa sheegay in saraakiishu ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan nooca sirtan iyo sida lagu helay iyo waxa tafaasiir ku saabsan awooda cadeymaha la xiriirda warbixintu waxay intaas ku dartay saraakiisha dib u eegista ku sameeyay sirdoonku waxay sheegeen inay rumaysan yihiin in qaswadayaashu ay u badan yihiin inay u dhashay Ukraine ama Raashka ama qaar ka mid ah labadaas dal isagoo ka jawaabaya warbixinta New York Times Master Bolyak waxa uu intaas ku daray in Kiev uusan wax war ah ka haynin dhacdadaasi wargeyska Jarmalka ka soo baxay Die Zeit ayaa sheegay in mas'uuliyiinta Jarmalku ay horumar ka sameeyeen baaritaan ay ku sameeyeen sababta weerarkaasi u dhacay sida lagu sheegay cilmi baaris ay si wada jir u daabaceen wargeysyada iyo hay'adaha kala duwan ee warbaahinta Jarmalka doonida lagu rakibay walxaha qarxa waxay ahayd doon laga soo kaleeyay shirkad fadhigeedu yahay dalka Poland taasoo sida la sheegay ay lahaayeen laba qof oo u dhashay Ukraine macadda dalalka ay u kala dhasheen dadka weerarka geystay dacwadoogaha guud ee Jarmalka ayaa diiday inuu ka hadlo warbixinta balse wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Boris Pistorius ayaa ka digay in loo boodo natiijada degdega waxay noqon kartaa buu yiri hawlgal calan been abuur ah oo lagu dan leeyahay in lagu oodeeyo kooxaha taageersan Ukraine ayuu u sheegay jiraa'idada Jarmalka wasiirka difaaca ee dalkaasi ugu yaraan 100 mitir ama 164 feet oo ka mid ah dhuumaha biyaha hoostooda mara ee Nord Stream 1 ee gaaska Ruushka keena Jarmalka ayaa la malaynayaa in la burburiyay oo qaraxa ay ku burbureen. Dowladaha Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jeega ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood. Ayaan shukri hayaa faahfaahinaysa. Dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Shekiya ayaa yeeshay wada tashiyo ku saabsan qaab dhismeed cusub oo iskaashi oo diirada lagu saarayo dhinacyada beeraha iyo biyaha ee u adkaysta isbeddelka cimilada. Waxaa la tilmaamay in doodaasi ay ujeedadeedu ahayd sidii heshiis looga gaari lahaa qorshaha horumarinta Itoobiya ee soo socda iyo higsiga mustaqbalka iyo sidoo kale meelaha diirada lagu saaray waxaa ka mid ahaa iskaashiga horumarineed ee labada dal ee mustaqbalka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinka kala socday wasaaradaha beeraha qorsheynta iyo horumarinta iyo biyaha iyo tamarta sharaxaad ku saabsan ka qayb qaadashada jamhuuriyadda jeeshiya dhamaystirka khariiradeynta juqraafiyadeed iyo hanaanka wasaaradda biyaha iyo tamarta ayaa laga soo jeediyay madashaasi sidoo kalena waxaa warbixin kooban oo ku saabsan istaraatiijiyadda fulinta qorshaha horumarinta ee 10 sano ka soo jeediyay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta waxaa kale oo la isla gartay in dhalinyarada laga taageero dhinaca beeraha iyo kor u qaadida iyo maalgashiga silsiladda qiimaha cuntada mudnaantana la siiyo labada qaybood waftiga jamhuuriyadda jeeshiya waxaa hoggaaminayay madaxa barnaamijyada afrika ee caawinta jeeshiya martin sever iyo ku-xigeenka madaxa iskaashiga safaaradda jeeshiya katrina monova qaabka iskaashiga horumarinta oo jamhuuriyadda jeeshiya waxa ay si weyn uga shaqaynaysay Itoobiya ilaa dhammaadkii 2011 waxaa kale oo la xusay in Itoobiya ay ka mid tahay dalalka mudnaanta u leh iskaashiga horumarinta jeeshiya tan iyo 2011 xogta aan ka helayno wasaaradda maaliyadda ayaa sheegaysa in jamhuuriyadda jeeshiya ay ka taageertay Itoobiya dhinacyada biyaha beeraha maamulka dhulka iyo qaybaha juqraafi ahaan barnaamijyada iyo mashaariicda laga fulinayo gobolada koonfurta iyo sidaama ayaan shukri wa maadsantahay warbixintaasi ayaan ugu dambeysay wariye waxaa waxaanu caalamkan ka haynay anigoo maxamed baashiye ayaa idinla socodsiinaya warka waxaadna ka daawanayseen telefishinka shaqaal xarunta Nairobi aniga iyo asxaabtii warkayga la qayb gashay warkan warka xigintan ku kulmayno amaan allah